waxaa maanta inta badan suuqyada lagu iibiyo hilibka geela ee magaalada Muqdisho ayaan ka socon wax shaqo ah. Kadib shaqo joojin ay sameeyeen ganacsatada iibisa hilibka geela, waxayna beddelka hilibka geela ganacsatadu ku beddeshteen gadista hilibka lo'da, waxayna ku sababeeyeen arintaasi lacago lagu kordhiyay. Taas way ku sheegeen in kolkii hore laga qaadi jiray lacago gaarayay ku dhawaad 200, balse hadda lagu kordhiyay $100. Midaas ayay ku sheegeen culays aanu qaadi karin. Khalid Cali waa ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ku iibisa hilibka geela, waxayna ku sababeeyeen arintan khilaaf soo kala dhexgalay ganacsatada iibisa geela iyo dalaaleyda. Waa kuwan ayagu arrimahaasi ka hadlaya. Magacaygu waa Khalid Cali Qasim, gawaanka Xamarweyne. Gawaanka Xamarweyne ayaa ka ganacsada naga hilibka. Ma kala fiirin shalay suuqa geela oo seenka dheer lagu gadaa, waxaa soo dhaceen nimanka dalaaleyda iyo nimanka ganacsatada xoolaha ganacsado. Marka nimanka hadda soo dhaceen anagana waxaan warbixin nolol soo sheegin geelin sidoo ku baaqday. Waxaa u soo aanay waxaan maqlay lacagta dalaalka la isku heystaa, oo lacagta dalaalka waxay dhahayaan nimanka dalaalka qaato 300 la qaadanaa, nimanka xoolaha iskalena ganacsatada waxay dhahayaan 200 aan dhiibeyna, 100 la soo dagaal magaalada dhinac. Macnaha xoolaha walba qaal waaye neefkii, oo marka 20 laga bixiyo oo kale xoolihii markii suuqa laba suuq ajidan, suuqa xagga qaal uu ka yahay, inta raqiis uu ka yahay, geeli ayadoo markii khasaarayso haddana lacagtii oo dalaalka ku dheeraatay waxay dhahay 100 waa iska reebeynaa. Magacaygu waa Calimaad Cali, Calimaad Maxamed Xasan. Suuqa waxaa ka jirta xoolihii qaaliibay, ganacsatadii iyo ilaaliyintii oo isfahmi waaya. Sidaas darteed dadkii oo macaamiisha ahay oo xoolaha gada jiray loo ibadeeyay. Suuqa waxaa la dareemayaa geel la'aan, waxaa keenay xoolaha qaaliibay, geelkii qaaliibay, dalaaliyintii isfahmi waayeen iyo ganacsatada. Macaamiisha iyagana loo wareegsaday maanta, maadaama geel waayeen. Dhanka kale, Khalid oo sii hadlayay ayaa wuxuu ii sheegay in hilibka maanta uu ku iibinayay suuqa degmada Xamarweyne uu ka keenay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse ganacsigiisii soo dhistaag lagu sameeyey wuxuuna sheegay in lagu amray inaan gadi karin hilibka geela oo maanta inta badan la keenin suuqyada Muqdisho. Balse Khalid ayaa ahaa ganacsatada keliya ee maanta ku iibinayay suuqa degmada Xamarweyne hilibka geela, wuxuuna ii sheegay in gadista hilibka uu ka raadsado nolol maalmeedka reerkiisa. Anina saaki geel waa baaqday, sidii aan waxaan ku baaday Afgooye aaday hilib geel aan soo qaato. Haddana niman ka mid ah kamaanleyda ay yimaadeen oo dhahaan hilibka qaad ama ka ciidanina. Niman danan gaar leh waaye ee kawaanka dhowr qofaa joogto, kawaankan guddi ma lahan oo macnaha isku xirro markaas oo laga dambeeyo. Nin walbana wuxuu rabaa ana amir, nin walbaba wuxuu rabaa samaystaa. Wallaahi saaki 20 qof ka badan waa soo wacday oo dadka waxaan iga gato oo maqaayadaha ka mid ah, dadka bulshada xaafadaha ka mid ah. Anna 10 saacadood aan kacay oo waxaan aaday Afgooye aaday, ilaan ceelasha ilaa dhankan gobolka Banaadir oo hilibka ka maqalna saake. Marka waxaan hadda ama Afgooye kaasha Afgooye lagu soo helay, inta daa keenan nimankii kamaanleyda oo inta jooganay dhibaayan oo foodo wataan. Wallaahi waa dareem kataa suuqa oo keliya ma aan magaalo dhamaan laga dareemaa oo gobolka Banaadir. Geelin waa maqan yahay, geelin inta badan bulshada aad u isticmaalaan. Wallaahi maqaayadi culasa dareemayaan, xitaa marka la fiiriyo lacagta ku qaadi jireen waxay ogolyihin, ma low jibaar ogolyihin. Maahan markii ugu horeysay uu khilaaf soo kala dhexgalo ganacsatada iibisa geela iyo dalaaleyda. Bashiir Cabduqaadir, Raadiyo Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.